dhibaatooyinka baniaadamnimo oo laga digay inay ka sii dari doonaan sanadka 2024 iyo 2020ka dal ee ugu liita 20 waddan oo ka mid ah dalalka qaaradda Afrika ayaa wajahaya khatarta ugu weyn ee xaaladaha baniaadamnimo ee sanadka soo socda 2024 sida ay saadaalisay hay'adda ICRC ee fadhigeed yahay magaalada New York. Guddiga badbaadinta caalamiga ah ee loo yaqaan ICRC ayaa warbixin ku sheegtay Khamiistii isbeddelka cimilada iska hor imaadyada hubaysan ee sii xumaanaya deynta sii kordhaysa ee dalalka faqiirka ah iyo taageerada caalamiga ah ee sii yaraanaysa ay sii xumayn doonta xasaradaha baniaadantinimo ee adduunka oo dhan. Warbixintan ayaa xustay in dadka u baahan gargaarka baniaadantinimo ay sanadkan gaadheen 300 milyan oo qof, halka kuwa lagu khasbay inay ka cararaan guryahooduna ay kor u dhaafeen 110 milyan oo ruux. Suudaan ayaa kaalinta koowaad ka gashay liiska xaaladaha ugu daran ee baniaadantinimo ay ku xigaan dhulka la haysta ee Falastiin iyo koonfurta Suudaan. Waxaa ku sii xiga dalalka qaaradda Afrika ee saxaraha ka hooseeya sida Burkina Faso, Mali, Soomaaliya, Niger, Itoobiya iyo DRC Congo. Dhinaca kale, dalalka ka baxsan Afrika waxaa ka mid ah dalalka Myanmar iyo Afghanistan oo ku yaala qaaradda Aasiya, iyo dalalka Bariga Dhexe ee Suuriya, Lubnaan iyo Yemen, halka qaaradda Yurubna uu ku jiro dalka uu Ruushku ragaadiyey ee Ukrain. Dhinaca koonfurta Maraykankana waxaa ku jira dalalka Ekwador iyo Haiti, iyadoo qaar ka mid ah dalalka Afrika ay horumar degdega ka gaadheen heerka nolosha. Laakiin afgembiyada, iska hor imaadyada iyo faqriga sii kordhaya ayaa keenaya xaalada baniaadantinimo sida lagu sheegay warbixinta ICRC. Madaxa ICRC David Miliband ayaa ku baaqay in xoog la saaro la qabsiga cimilada, awoodsiinta haweenka, adeegyada maaliyadeed, taageerada dadka barakaca iyo ficilada lagu joojinayo isla xisaabtan la'aanta. Wararka laanta afka Soomaaliga, Xasan Barre Ducaare, CBA. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka, ciyaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.